linearization for approximation ayaan rabaa inaan kaga hadlo videogan. Marka function kan ayaan haysanaa, waxaan ka rabaa inaan raadino linearization kiisa annagoo isticmaalayna approximation. Marka hadda a-den waa 0.1, laakiin waxaan samayn karnaa waan approximate garayn karnaa to the nearest integer sifa ay noogu fududaato derivative kiisa inaan raadino iyo value giisaba. Dabcan waxaa weeyaan linearization-ka waxaan ku yeelaynaa formulada tan l of x waxay la mid tahay f of a plus f prime of a lagu dhuftay x minus a. Laakiin a markay la mid tahay 0.1, kisto waxa adkaanaya ama kisto value-ga function-ka markii la raadinayo iyo derivative-kiisa at this point way yar adag tahay. Marka waxaan samaynaynaa to the nearest integer ayaan u wareejinaynaa. Marka to the nearest integer-na waxaa weeyaan 0. Marka a waxaan kasoo qaadaynaa 0, midkan waan iska dhaafaynaa. A waxaan kasoo qaadaynaa 0 to the nearest integer. Marka inta kale waa sidii function-keena ayaan soo qaadanaynaa f of x waxay la mid tahay x squared plus 2x. Marka derivative-ka f of x waxaa weeyaan, saad taqaanin, midkan waxaa weeyaan waa x squared then waa f of a, midkan waa x squared. Marka waxaan samaynaynaa 2-ditan ayaan soo dejinaynaa. Marka waxay noqonaysaa 2x, midka derivative-ka 2x-na waxaa weeyaan waa iski 2. Marka saas ayaa noo soo baxay derivative-ka function-keenaas. Marka kadib waxaan raadinaynaa value-ga f of a, x markay la mid tahay a oo la mid ah f of 0 ilaan a-deenna waa 0, meeqayna siinaysaa? Marka function-keen waa midkan, marka waa x squared, booskii x 0 ayaan gelinaynaa, marka waa 0 squared plus 2 times 0, marka waxa dhanba waa 0. Kadib waxaan samaynaynaa, waxaan raadinaynaa f prime of a, derivative-ka function-kan, x markay la mid tahay a, oo la mid ah f prime of 0, ilaan a-deennu waa 0. Marka waxaan apply garaynaynaa derivative-keen waa kan, marka booskii x unbaan 0 gelinaynaa, marka waa 2 times 0 plus 2. 2 times 0 waa iska 0, marka f prime of a then waa iska 2. Marka hadda qaybtanna waan haysanaa, midaas ayaan raacinaynaa. Marka hadda l of x, linearization-ka x l of x waxay noqonaysaa sidatan. Markii koobaad f of a then tan ayaan soo qorina, marka waa 0 plus derivative-ka waa 2, marka waxaan haysanaa x minus a waa ayaa muqtay, laakiin 0 ayaan qorina ilaan a then waa 0 hadda. Marka waka waxay soo baxaysaa 2x. Marka waxay soo baxday 2x. Marka hadda waxaan samaynay linearization-ka function-kan waan keenay annagoo approximate garaynina our value. Marka mararka qaarkood markaad calculation samaynaysid like 0.1 aad ay ugu dhowdahay 0, marka 0 ayaan iska isticmaali karnaa because calculation keenu simple ayuu noqonayaa, easy.